warka soo baxay booliiska dalka Kenya ayaa waxa ay uga hadleen guud ahaanba xaaladda ammaan ee dalka Kenya tan iyo shalay oo dadka reer Kenya ay u dareereen goobaha codbixinta si ay u soo doortaan hogaamiyayaashooda 5 sano eena soo aadan. Bayaan ka soo baxay booliiska oo uu ku saxiixnaa taliyaha guud ee ciidamada booliiska Mr. Hilary Mutyambai ayaa waxa uu ku sheegay inay jireen dhacdooyin amni oo ka dhacay qaybo ka mid a dalka, wuxuuna tusaale u soo qaatay koox looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab oo weerar ku qaaday deegaanka Qarsa oo ka tirsan ismaamulka Mandera, halkaasi oo uu xaqiijiyey inay ku gubeen mid ka mid a baabuurta xamuulka oo uusan sheegin inay lahaayeen ciidamada ammaanka ama dadka rayidka ah iyo mooto. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in ay ciidamada ammaanka si dhow ula socdeen dhaqdhaqaaqa kooxdii fulisay weerarkaasi oo ay jawaab degdeg ah ka bixiyeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in laamaha ammaanka ay ka falceliyeen weerar kale oo ka dhacay deegaanka Qorof Xaraar oo ka tirsan ismaamulka Wajeer oo lagu weeraray gawaari ay saarnaayeen warqadaha codbixinta. Wuxuu ugu baaqay guud ahaanba dadka reer Wajeer inay wada shaqayn xooggan la yeeshaan laamaha ammaanka, isla markaana ciidamada ammaanka ay si weyn ugu guulaysteen sugidda amniga guud ee goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan iyo meelaha doorashooyinka aysan ka dhicinba. Dowladda ayaa uu xaqiijiyey in ciidamo dheeraada ay geysay aagaga dhibaatooyinka laga soo tebiyey, isla markaana xaaladda guud ee dalka Kenya iminka ay tahay mid deggan, isagoo rajeeyey inta natiijada ugu dambeysa ee doorashada lagu dhawaaqayo in shacabka ay wada shaqayn xooggan la yeelan doonaan guud ahaanba laamaha kala duwan ee ammaanka Kenya.